waxa laga yaabaa magaalada Muqdisho in laga guuro oo ay dhacdo canshuurtu markay sii badataba culaysku haduu xamar yahay inay dadku ay u guuraan Hargeysadii oo ay dagaan Burco oo aan dego aniga tog dheer oo aan idhaahdo ilmihiiga halkaas aan u soo raqaysay halkaas baan degayaa. Waa ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdisho oo intooda badan cawda marka la joogo fagaarayaasha waxayna ku cataabaan in canshuurta ay bixiyaan aan loogu adeegin. Dadka Soomaaliyeed noloshooda ganacsigii sababta u ahaa ama saldhigga u ahaa bay qayb ka mid ahaayeen ayaga iyo xawaaladaha isgaarsiinta. Waa intii soo bilowday in ganacsiga uu soo kabto dadka Soomaaliyeedna ay soo kabtaan laftigoodu ganacsigii mudnaantaas lahaa hadda waa ganacsiga ugu hooseeya waxa dalka ka jira oo ganacsi ah. Waxaa ku xeeran duruuf u gaar ah in arrintaas intaan ka wada fariisanno oo aan isla dhigdhigno waxa aan ka cabanayna la eego. Su-aashaydu waa middaas. Waxaan cabasho ka nahay oo aan weydiinaynaa wasiirka maaliyadda waxaana canshuur bixiyaa. Canshuurka shirkadaha diyaaradaha diyaaradu mar intay kicin ayaa canshuurta aan bixina maan wax dib loo dhigo. Diyaaradu intay kicin ayaa canshuurta la bixiyaa. Agaa Sima Jacfar ayaad ula socda oo dakhli ururinta la socda. Canshuurta noocaasi ah oo toddoba madax oo dowladda ay leedahay wasaaradda maaliyadda ay maamusho ayaa shirkada ajnabi naga qaadaa. Waa Shucayb Cabdullaahi Xasan, waxaana ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada xamar ku leh ganacsiga. Keliya waxaan rabay inaan ifiyo ama aan muujiyaba wasiirka waxaa laga yaabaa in wasaaradu inay mashquulsan yihiin laga yaabaa, laakiin waxaa aad u culus in dowladdii canshuurta la siiyaba iyadiyaaba culus ba hadda saan dareemaya. ganacsada yaryar ee tiin nambarka ka qaata ama wasaaradda ganacsiga cusboonaysiinta ka soo samaysta waxay la daalaa dhacayaan oo hore iyo gadaal ay ugu socdaan wasaaraddii lacagta ay transportation ku raacayaan ay ku tagayaan wasaaradda ay ku soo noqonayaan asagoo awalba awal ganacsi iska yar ahaa. Tiin nambarkan waxaa laga rabaa wax $100 aysan dhammaan ay tahay in wasaaraddii adeeg xumo darteed shaqaalihii loo xidmaday hawshaas inay qabtaan canshuurta aruuriyaan dadku u fududeeyaan adeegii ayaa waxaa dhacaysa soo laabo iyo soo noqo iyo wasiirkii saxiixi lahaabaa maqan iyo agaasimihiibaa shir yar ku jira iyo waxyaabahan loo joogay. 17-ka bishan talaadadii shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ku saabsan doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha dalka, wuxuuna wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka qayb galay munaasabaddaas sheegay qofka wixii lagu la heshiiyo bixin waayo inuu istaahilo in xabsi la geeyo lana xiro. Idin sheegayo lacagtii kasoo bixi lahaa dhaqaaleheena kama soo baxdo. Sababta ugu weynna waxay tahay waxa weeye dowladdu qofku wixii lagu heshiiyo haduu bixin waayo xabsiga la geeyo weeye. In ilaahu bixiyo la xiro weeye, in albaabada laga xidho weeye, wixii dadku ku heshiiyeen baa waxaas. Laakiin wixii maanta ma samayn karayno, halkaa taagana baad garan kartaa. Marka wixiina waxa weeye isfaham, in la isfahmo dabeetana iyagu ay ka soo go'do ay bixiyaan aan ku celcelino ma waqti baan gaari doonaa. Qof walba xaq waxaa lagu leeyahay inuu bixiyo ay tahay, xuquuqduna waxay tahay waxa weeye qof waliba waxaa lagu leeyahay inuu bixiyo isagu xaqu leeyahayna loo sameeyo. Mar marba waxa ku soo gaadhaysaba inuu qof garanayo intaasaan bixinaya aniga maxaad loo diiday halkan biyaha ka buuxa horta ida barside barside. Marka taasina waa iyadana meesha ku jirtaayo waxa weeye waqti bay qaadan doontaa intaa dowladdu xoog yeelayso waxyaalaha loo baahan yahay qabad ay tabanayso ee ay ka gudbaysanayna inay tiraahdo mushaarkiiba bixiye keliya ka gudbayso dee lacagta la dhiibo inay mushaar ka badato. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin isbeddelka iyo horumarka maaliyadda dalka, waxayna ganacsatada Soomaaliyeed 30 sannadood ee lasoo dhaafay sameynayeen koboc dhaqaale oo raadadkeeda la arki karo, welina ay wadaan dadaallo lagu kobcinayo dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxayna horumarka dalka u yihiin il dhaqaale. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaadu direyso. Lacagtiina way dirsantay.
بحين ميسد واح خدمت أه صدح ذا العقد رشو إيكو جوه الرئيه أدقى وافريت أدقى واستعمل عليها كوركا 3 free